qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa eeday u jeediyay hanti dhowrka guud ee qaranka. Haddaba hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliland mudane Siciid Saleeban Mire oo la hadlay qaar ka mid ah warfidiyaanka ayaa eeda xidhibaanadaasi uga timid iska leexiyey. Wallaahi bikul ixtiraam, anigu ixtiraam u haya golaha wakiilada. Xisaabeedka miisaaniyaddu waxaa horta 2016 waxaana la gudbiyey bishii lixaad. Kaanta dhowr ahaan anigu diyaarintiisii ma jooginba, shaqadaba ma joogin. Laakiin dee waa waajibi saaran inaan daraaseeyo wixii ku weeraya kasoo noqda ama su-aale kasoo noqda inaan ka jawaabo oo si sugan oo hufan oo saxa aan uga jawaabo. Marka dee mudanayaasha golaha baarlamaanku manay soo dhigin kuweri, may odhan qodobka ama sabxeedka ama madaxweyneyaasha noocaya noocaasa ayaa madmadoon iga saaray. Buugga oo dhammina ma wada khaldanaan karo, laakiin meelo dee su-aal iska weydiin karaa way jiraan. Marka taana diyaar baan nahay inaanu ka jawaabno haddii alla ka dhigo. Eedda iyo dhaliishaana dee annagu 16 maanaan joogin, 17 afar bilood baanu joognaa. Marka no problem, way ka yara taraartay odayaasha iyaga waxba hubsan. Way mudanayn maalinta beritaa ayay kuu yeedheen adiga ma tegaysaa golaha? Of course golaha waanu tegaynaa, diyaar baanu inaanu tagno. Wixii su-aale nalaga weydiiyo ku saabsan miisaaniyadda 2016 insha allah bidmillahi kariim waanu ka jawaabaynaa. Batri Kosar Maxamuud, Telefisha Kaeryal, Hargeysa.